kulanti wacan oo wanaagsan daawaday meel walbo dunida aad ka joogtid waa barnaamijkii falanqeynta musalsalada. waxaan caawa idiin wadnaa xalaqada koowaad ee taxnaha cusub oo lagu magac daray Maria iyo Mustafa. xalqada koowaad taxnaha Maria iyo Mustafa waxaa laga soo daayay kanaalka ATV ee laga leeyahay Turkiga. waa taxana Turki oo cusub sana bilowday bishan September. waa taxana cusub sana ka hadlay jacayl aan suurtagal ahayn inaba caadi ma xalqada xalay sida loo soo dhabeeyay. waa taxana aad iyo aad u cajiiba misana qiso cajiiba ka hadlayo gabar uur u qaadi doonto nin xaasle ah misana caruur ay u joogaan. haddaba taxanaan falanqeyntiisa ayaan caawa halkan ka bilaabeynaa. habeen walba ama waqtigii lasoo bandhigay xalqadiisana waan soo falanqeyn doonaa. gaar ahaan waxay u badan tahay in isniin walba lasoo bandhigi doono ama axad walba lasoo bandhigay taxnaan xalqadiisii koowaad. markaan falanqeynayno jilayaasha jilayaan oo dhan inta ayaad ku baran doontaa door walba ay ku jilayaan sawiradoodana waa idinla wadaaginaa. taxanaha wuxuu ka bilaabanayaa gabadha lagu magacaabo Maria oo eelaboorka usii socoto si ay u duusho misna Turkiga u aado. Colombia ayay kasoo duuleysaa, Turkiga ayay usoo socotaa. haddaba gabadhan intay safarka kusoo jirto waxay baran doontaa atooraha Mustafa ah, maxaana dhexmari doona iidii atoora. Maria aabaheeda waa Turki, hooyadeedna waa reer Colombia. sidaa awgeed Turki iyo Colombia ayaa iska dhaleen gabadhan iyadoo yar hooyadeed aabaheeda way isku dhaceen. markay isku dhaceen kadib hooyadeed ayaa carootay, gabadheeda ayay wadatay Turkiga waxayna ka dooshay Turkiga waxayna aaday dalkii ay kasoo jeeday Colombia ahaa. haddaba gabadhana waxay kusoo kortay nacaybka aabaheedii maadaama aabaheed si xun loogu sheekeeyey. dhanka kaleeta aabaheed ayay u caraysneed, waxay ku caraysneed in yaraanteedii markuu hooyadeed ay ka wadanaysay uusan celinin uu iska fasaxay. haddaba aabaha isagana gabadhiisii wuxuu ka qariyey xanuunkii hayay iyo jiradii haysay. sidaa awgeedii odayga wuxuu ku geeriyooday dalka Turkiga. sidaa awgeed gabadhan markay weynaatay waxay maqashay dhimashada aabaheed. sidaas darteed ayna Turkiga u timid si ay usoo booqato gurigii aabaheed iyo magaaladii uu ku noolaay. haddaba Maria waxay u doonaysaa inay Turkiga aado misana magaaladii oo aabaheed degnaay ay tagto iyo qoyskiisii ay soo booqato. sidaa awgeed intay safarka kusoo jirto waxay baran doontaa atooraha taxanaan ee lagu magacaabo Mustafa isagana noloshiisa haddaan dul marno. Mustafa waa wiil iska degan misana soo jiidasho badan. Mustafa dabiicadiisa waxaa ka heli doonta Maria. Mustafa qoyskiisii ayuu la nool yahay, isagana wuxuu u socdaa Turkiga si uu qoyskiisii usoo booqdo maadaama uu muddo ka maqnaa arrimo ganacsin uu ku maqnaay. Mustafa xaas ayaa u joogto, sidoo kaleetana gabar yar ayaa u joogto, laakiinse gabadha yar isaga ma dhalin ee walaalkiis ayaa dhalay. qoyskiisa qoys kale ayaa cadaawad kala dhexaysaa. labada qoys cadaawad ayaa ka dhexayso. labada qoysna waa qoyska Mustafa iyo qoys kale oo gabadha uu qabo ay kasoo jeedo. gabadha uu qabo sababta uu ku guursada wax kale ma ahan, gabadha uu qabo waxay ka geeriyooday walaalkiisa. Mustafa walaalkiisa inta uusan geeriyoonin wuxuu ka tagay gabar uu dhalay iyo waliba xaaskiisii ayuu ka tagay. labada qoys ayaa go'aansadeen in xaaska la dumaalo oo Mustafa uu guursado, sidoo kaleetana gabadhii walaalkiis uu ka tagayna isaga uu aabbo u noqdo, sidaasna ku koriyo. labada qoys sidaas ayay ku heshiiyeen, waa qoyska Mustafa iyo qoyska gabadha laga dhintay oo ninkeedii ka dhintay ay kasoo jeedo. qoyska reer labada oday ayayna sidaas ku heshiiyeen. sidoo kale labadan qoys cadaawad ayaa ka dhexayso oo ay isku qabaan. sidaa awgeed Mustafa wuxuu go'aansaday inuu warka aabihiis maqlo. gabadhii ayuuna guursaday oo walaalkiis ka dhintay isagoo wax jacayl ah aan u qabin. sidoo kaleetana gabadhu adeerka u ahaana wuu korinayaa maadaama isaga ay u malaysay inay isaga aabihiis tahay, waayo iyadoo yar ayuu aabaheed dhintay. waxay u malaysaa in Mustafa uu aabaheed yahay. sidaa awgeedii gabadhii la dumaalay iyada waxay jeclaanaysaa Mustafa, laakiin Mustafa isaga gabadhana ma jeclo oo walaalkiis unba ka geeriyooday. wax jacayl ah uma qabo, uu iska guursaday amarka aabihiis isagoo qaadanaya. cadaawada labada qoys ka dhexayso wax kale ma ahan. Mustafa gabar la dhalatay Nadiira la dhahaa ayaa jirto oo sawiradeeda mar walba magacaan ka hadlayna sawiro ayaan soo raacina, sawirada ayaad ka arki kartaan. gabadhan Nadiira ah ninkeeda waa la dilay. ninkeeda waxaa dilay oo qaab shil ah ku dilay Mustafa gabadha uu qabo walaalkeed ayaa dilay. haddaba gabadha uu qabo Mustafa walaalkeedii markuu qaab shil ah ninkii ku dilay, gabadha uu qabo Mustafa walaalkeedii waa la xiray. muddo 6 sano ayuu xirnaay. kadib markuu xirnaa waa la soo daayay. haddaba Nadiira oo ah Mustafa walaashiisii waxay doonaysaa inay ninkeedii u argudo oo ay disho Mustafa xaaskiisii gabadha la dhalatay. Mustafa xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Gonja, walaalkeedna waxaa lagu magacaabaa Nihad. Nadiira waxay doonaysaa inay disho Mustafa xaaskiisa wiilka la dhashtay oo ay doonaysa inay uga argudo ninkeedii inuu ka dilay. hadda labada qoys
colaadaas ayaa ka dhexayso. intaasi waxay ahayd hordhaca nolosha Mustafa iyo Maria. qof walba waan idin sheegnay hordhaca noloshiisii. aan usoo noqono safarkoodii. Mustafa iyo Maria safarkoodii markay soo galaan, labadoodiba Turkiga ayay kusoo wajahan yihiin. isku diyaarad ayay soo raacayaan, isku boos ayay noqonayaan, ugu dambeyn hal gaari ayay soo wada raacayaan maadaama ay hal magaalo u socdaan. markay isbartaan si fiican ayay isku baran doonaan, inkastoo marka hore xanaaq ay isku baran doonaan, ugu dambeyn si wanaagsan ayay ku kala tegi doonaan. Mustafa qoyskiisa ayuu la kulmi doonaa, uu imaan doonaa gurigii. xaaskiisa ma jeclo laakiin iyada way jeceshahay, si fiican ayaa loo soo dhaweyn doonaa. dhanka kaleeta Maria iyadana qoyskii aabaheed oo ka geeriyooda ayay u tegi doontaa, gaar ahaan adeerkeed ayay la kulmi doontaa iyo xaaskiisii. waxay dalban doontaa guriga aabaheed inay ku nasato, meeshaasna joogto. adeerkeed iyo xaaskiisii waxay damacsan yihiin lacag ayay rabaan. lacagta ay rabaan wax kale ma ahan. Maria waxay doonaysaa inay dhul iibsato, dhul uu aabaheed Turkiga ku leeyahay inay iibsato ayay doonaysaa. sida awgeed dhulkaas markii la iibiyo in lacag ay ka helaan ayay rabaan. adeerkeed iyo xaaskiisii sidaas ayay damacsan yihiin inay Maria lacag ka qaataan ayay doonayaan. sidoo kaleetana dhul oo beeraley ah ayaa jiro, dhulkaasna in lagu wareejiyo ayay doonayaan. sida awgeedii hadafkaas ayay leeyihiin Maria, adeerkeed iyo xaaskiisii. kulanka labaad ee dhex mari doona Maria iyo Mustafa wuxuu yahay waa kulan lama filaan ah. Mustafa ayaa doonaya dhul inuu iibsado, dhulkaasna uu dalag beereed uu ka dhigo, sidoo kaleetan uu warshadeeyay ganacsi noocaas ayuu doonayaa. ma oga dhulkan inay leedahay Maria sababta labaad ee Turkiga u imaatay wuxuu yahay dhulkii aabaheed uu ka geeriyooday inay iibsato. haddaba ma oga iyadana dhulkan inay ka iibsan rabto ninka Mustafa la dhaha. Mustafana ma oga dhulkan inay Maria leedahay. nin dulaal ayaa u dhexeeyo. haddaba markay kulmaan way yaabi doonaan in labadoodii dhulkaas ay kala iibsan rabaan, ilaa nin dulaal ayaa u dhexeeyey. dhanka kaleeto dhulkan inuu Mustafa iibsan rabo waxay ogaan doonaan qoyskii kale ee Mustafa cadowga ku ahaa oo xaaskiisa ay kasoo jeeday. ilaan xaaskiisa ayaa taleefon u dirto dhahday Mustafa dhul ayuu iibsan rabaa. haddaba qoyskii kale ayaa imaan doonaan, odaygii kale ee reerka kale kasoo jeeday iyo wiilkiisa ayaa imaan doonaan halkaas. waxayna rabaan iyagana inay dhulkan iibsadaan. ku xumeyn ay ku xumeynayeen Mustafa, ilaan labada qoys colaad ayaa ka dhexaysay. haddaba Maria ayaa u dulqaadan weynaysa labadan qoys colaada ka dhexayso, waxayna leedahay dhulkayga idinkama iibinayo, labadiinaba i nabadgeliya. sidaas ayayna ku bixi doontaa. Mustafa wacad ayuu ka mari doonaa inuu dhulkan gacanta ku dhigo, Mariana uu sasabo. Mustafa ayaa casho ku casuumi doona Maria. wuxuu doonayay inuu sasaba kana raaligeliyo xanaaqii dhacay, sidoo kaleetana dhulkan isaga uu gacanta ku dhigo si aysan qoyskaas kale cadowgiisa ku ah aysan gacanta ugu dhigin. Maria ayaa cashadii ka ogolaanayso, halkaas ayayna qamri ku cabi doontaa. cabitaankita iska badiso ay halkaasi shumis kula wadaagi doontaa wiilkii Mustafa ahaa. Mustafa shumiskaas ayuu jacayl dareen ugu qaadi doonaa gabadhani. waxay markaas ka dambeeyeen iyada unbuu ka fikiri doonaa. kulamo badan ayay qaadan doonaan, kulamadooda ayaa badnaan doonto, way isfahmi doonaan ilaa ugu dambeyn ay lamaane ka noqdaan, jacaylkoodana isku qirtaan. laakiin jacaylkooda xanimaad badan iyo isbaarooyin badan ayaa taalo. arrinta koowaad ee dhex taalo waxay tahay gabadha uu Mustafa qaba ee walaalkiis ka geeriyooday. iyada aad iyo aad ayay Mustafa u jeceshahay. waxay doonaysaa inay Mustafa jacaylka keensato, laakiin isaga ma jeclo. xanimaada koowaad ama isbaarada koowaad ee Mustafa iyo Maria jacaylkooda hortaal waa midaas. midda labaad waxay tahay qoyska gabadhan ay kasoo jeedo ee gabadha Mustafa uu qabo, qoyska ay kasoo jeedo wacad ayay mareen. wacadkaasoo ah haddii Mustafa iyo qoyskiisa ay qalad yar ka galaan gabadhooda oo la qabo, gurigaas lagu qabo, haddii qalad yar lagu sameeyo ama gabadhaas laga oysiiyo in dhiig badan uu daadan doono, labada qoysna halkaas uu dagaalkooda ka bilaaban doono. sidaa awgeedii Mustafa waxaa lagu gaadaya qalad yar. Mustafa qoyskiisii way ogaadeen inuu gabar cusub jeclaaday oo Maria lagu magacaabo. sidoo kaleetan aabihiis wuu ogaaday, laakiinse wax colaad ah ama dagaal ah ma horin doono oo wiilkiisa kuma qaadi doono, jacaylkiisuna u fasixi doonaa. laakiin hal shuruud ayuu ku xirayaa. wuxuu leeyahay jacaylka gabadhaad doontid guurso, waxaad doontid jeclaaw, guri gooni ah la deg, laakiinse habeenkii gurigan ayaad usoo hoynaysaa. xaaskaadii iyo cunugtaad inta kuu joogta ayaad usoo hoynaysaa. gabadhaas kalena gurigaas kale ayaad ku qabaysaa. ani aad heshiiskaas ayna dhex yeelo. dhanka kaleeta gabadhan kale oo walaalkaa ka dhintay gurigan kuu joogtana waa inaad ilmo ka dhashaa, waa inay cunug kuu dhashaa, xiriir waa inuu idin dhex maraa. waxaan doonayaa wiil inay kuu dhasho, sababtoo aniga wiil ayaan u amanahay, gabar un ma raba in la ii dhalo. mar walba wiil aan awow u ahay in la ii dhalo ayaan doonaya ayuu dhahayaa.
Mustafa ayaa arrinkaas la yaabaya. Mustafa wuxuu doonayay inuu furo gabadhan uu qabo oo uusan jecleen. Gabadha furinka ma ogolo, way diidi doontaa. Waxay leedahay wali qoyskayga ayaan u sheegaya, dhiig badan ayaana daadanaya, aniga Mustafa waan jeclay mana i furay ayay leedahay. Dhanka kale Mustafa wuxuu doonayay inuu gabadhan furo, uu runta u sheegay Maariya, uu dhahaa aniga gabadhaas ayaana si qasab ku guursaday, aabihii ayaana igu qasbay, sababtaas ayaana ku guursaday, ee adagana ku jeclay inaan ku guursado ayaan raba inuu dhaho rabaa, wali umuusan sheegin. Dhanka kale Maariya nolosheeda oo dhan way ugu sheekaysa Mustafa inay aabaheed isdagaaleen, hooyadeed iyo aabaheed isdagaaleen, sidoo kale inay iyada wiil saaxiib ahaan jirtay balse xiriirkoodii uu burburay. Waxyaabahaas oo dhan ayay ugu sheekaysay, laakiin isaga wali waxba umuusan sheegin. Dhanka kale Maariya uur ayay qaaday. Xiriirkii iyadii Mustafa dhex maray maalmihii ay wada socdeen 2 bil ku dhawaad ayay wada socdeen xiriirkoodii. Xalqada koowaad oo dhan lagugu tusayo waa lasoo gagaabinayaa, kadibna xiriirkii Maariya waxa uu cadaanaysa inay uur qaaday. Markay baaritaan isku samaysan uur ayaa kusoo baxay. Arrinkaas farxadda leh ayay rabtaa inay Mustafa u sheegto. Mustafa dhankiisana wuxuu go'aansaday inuu Maariya runta u sheego, sidaa awgeedii maalin maalmaha ka mid ayuu ballamin doonaa. Wuxuu leeyahay meel heblaay iigu imow, arrin run ah ayaan kuu sheegi rabaa oo muddo aan kaa qarinayay. Maariya iidana waxay leedahay aniganaba arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa, waan isku imaanaynaa. Haddaba Mustafa taleefankii uu ku hadlayay oo Maariya ku ballaminayay meeshii waxay maqli doonto xaaskiisii guriga joogtay. Sidaa awgeedii waxay go'aansanaysaa inay arrinka dhan qarxiso ka hor inta uusan Mustafa sheegin inay iida Maariya u sheegto. Gabadheedii yareed ayay gacanta soo qabsan doontaa. Mustafa ay soo dabagalaysaa. Mustafa meeshii uu Maariya ku ballamiyay markuu yimaado isagoo runta u sheegi rabo, waxaa soo dhexgeli doonta xaaskiisii oo gabadhii wada ayaa meesha ka dul imaanayso. Maariya waxay rabtay arrin farxad leh inay Mustafa u sheegto, arrinkaas oo ah inay uur leedahay. Mustafana wuxuu rabay inuu sheego inuu xaas leeyahay, gabar oo walaalkiis dhalana uu korinayo, laakiin uu doonaya xaaskaas inuu furo iyo sababta ku guursado waxyaabahaas oo dhan inuu sheego ayuu rabay. Laakiin waxaa soo dhexgalayso gabadhii ayaaba meesha timid iyadoo cunugeedii wadato. Xalqada halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Maariya oo yaaban, cunugtan yarna aabba leh, iyadoo argagaxan. Xalqada halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Xalqada labaad ayaan wada sugi doonaa. daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii koowaad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqada labaad waxaa la wada sugi doonaa Maariya maxay samayn doontaa. Mustafa wuu nacsan yahay, gabadhii yareed aabba ayay dhahday, sirtiisii oo dhan waa la qarxiyay ka hor inta uusan sheegin. Haddaba xalqada labaad iyo xada dambe ayaan wada sugaynaa. Haddaba fikirkiina nala wadaaga, taxanaan siduu idin leeyahay. Xalqada koowaad waan idin kala dhigdhignay oo si fiican soo koobnay, laakiin xalqada labaad muuqaal ayaynu turjumi doonaa, mid ayaan u kala dhigdhigaynaa anagoo xitaa waxyaabo badan haddeer kasoo boodnay, waliba waxyaabo muhiim uma aragno. Inta ugu muhiimsaneed waan sharaxnay. Marka fikirkiina ayaan sugayn doonaa. Fadlan kanaalka ku xusta subscribe, saar gambaleelkana ilaawin, share, like, comment kama marno. Maasantiin billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.